محكمه ciidamada qalab ka sidee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka xukun ku riday laba nin oo ku eedaysnaa inay ka tirsan yihiin kooxda la magacbaxday khilaafada Islaamka kadib markii ay dhowr fadhi qabatay maxkamaddu todobaadkii ugu dambeeyay Mahdi Maxamuud Cabo oo ah eedaysanaha koobaad ayaa loo haystay inuu ku hawlanaa aasaasada kooxda dawladda Islaamka oo ka hawlgali lahayd koonfurta Soomaaliya eedaysanaha labada ayaa waxa uu magaciisu ahaa Maxamed Daawud Daahir Warsami oo loo haystay inuu ahaa madaxa caafimaadka iyo lacag ururinta kooxda labadana eedaysanaha ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidana kadib markii garsooraha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada Xasan Cali Nuur uu sheegay in eedaysanayaashaasi lagu helay dhammaan eedihii loo haystay ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee Badacas 24 TV magaalada Hargeysa.